حكمين هوب كفودد يهوب كيرير كدمنا بشي مي لبكن يكودي أيا لصوص على بروتوكول لوجها لايا هشيس لوجها لايا كجناسية هوب كجودهان كاس لبكن يكودي تم كفوها بروتوكول أيوها كدمنا جولاي لبكن يكودي أيا وحلو بدلي أكشن بلان كدمنا مركل سوق على لبكن لبيت تمنكي وحال لقب تدوت كلا تولحر تسي لوجه شيل لها هوب كا يفافتان كيس يدون كفرضا بعنو كوهايو يقاب كلا وقع سنة يسي لون دام لها لبكن يصدح تمنكي أنا هشيس أيو سو بدلي أفراتيك ديسمبر لبكن يفري تمن أيو هشيس كاس لعن قل نقضي وأدون كمان كلا جه لايو قبل كان جيس كافريكا يهرويك وابين وأكون والله هنا وحاكي جرا dagaalo waad la socotaan ama dagaalada saahadaan kuwa u dhaxeeya dawlado ama kuwa dawladaha dhexdooda ka socda ahaadaan hub aad u tiro badan ayaa goolkeena Geeska Afrika iyo harooyinka waaweynba aad ugu fiirsan iyadana African Union ka ama midowga Afrika markii la dib loo habeeyay oo loo aasaasay oo la sameeyay waaxda amniga iyo nabadgelyada waxay bilowday inay wada hadal la gasho urur goboleedyada sida ECOWAS oo galbeedka Afrika jirta COMESA iyo SADC iyo qaar kale oo la mid ah sidii looga wada hadli lahaa xoojinta amniga iyo nabadgelyada ka jirta gobolka gobolka South Africa ka mid ah dadaalladaas waxay ku soo dhamaadeen 2013kii markii African Union ay u dabaaldegayeen sanadkoodii kontonaad baaqi ay soo saareen oo ahaa in la aamusiyo qoryaha ama hubka oo loo asteeyay 2020 taasoo qayb ka ah dabaaldegga iyo dabaaldegga South African Union marka la gaaro 2063 qaaradda Afrika inay noqoto meel nabdoon oo horumar iyo xasilooni aad weyn ay ka jirto dalkeena Soomaaliya marka la soo qaato hubka waxa nidaamin jiray haysashadiisa ka ganacsigiisa soo dejintiisa isugudbintiisa xeerka nidaamka guud oo soo baxay 26 August 1963 laakiin maadaama waddankeena isbeddel waaweyn ay ka dhaceen oo ay ugu muhiimsanayd in dawladdii dhaxbay inaga burburtay kadibna dib loo soo galay dawladdii hubkiina hadda gacmo badan uu ku jiro loona baahday hubkaas isaga ah in la kontroolo la ogaado meesha uu yaallo diiwaan loo sameeyo ayaa xeerkan loo sameeyey ama sharcigan loo sameeyey sharcigan marxalad kala duwan ayuu soo maray diyaarintiisa xukuumadda tiro badan ayaa ka soo qayb qaatay maanta ayaan fursad u helnay hortiina inaan imaano xeerkan oon akhrino magac xeerka waxaan idiin sheegay waa hindisa sharciyeedka hubka soomaaliya rebxinuu leeyahay sharxaya erey kasta oo la isticmaalayo ama iib ha ahaado ama dalaalnimo ha ahaato ama hub ha ahaato iyo waxa la midka ah ujeedada guud oo sharcigan uu leeyahay waxay tahay in la nidaamiyo lana ogaado hubka diiwaanna loo sameeyo cidda ka ganacsanaysa yay tahay cidda haysanaysa yay tahay yaa loo ogol yahay inuu haysto yaa loo ogol yahay inuu ka ganacsado yaa loo ogol yahay inuu soo dejiyo yaa loo ogol yahay inuu warshadeeyo oo soo saaro saanada ayaa la mid ah hubka hubka la haysan kara waa kee hubka aan la haysan karinna waa noocee marka labadan qodob oo dambe oo ku saabsan hubka la haysan karo iyo hubka aan la haysan karin lifaaq ayay ku cad yihiin laakiin qaybaha kaleeto oo ujeedada oo qodobka saddexaad aa lagu caddeeyey waxay ku faahfaahsan yihiin 14 qodob oo kaleeto oo ka dambeeya 14-kaas qodob waxa ay ka hadlayaan waxa ay tahay yaa xaq u leh inuu hubka haysto ama marka taas waxaa ka horeysa ujeedada baaxadda sharciga sharcigan cidda uu taabanayo ama uu la hadlayo ama uu nidaaminayo waa kuwee sharcigan wuxuu ka baxsan 4 ciidan oo qaranka ay leeyihiin oo ku xusan dastuurka sharcigan isagaa laguma dhaqaayo laakiin inta ka baxsan ayaa lagu dhaqaayaa dhammaan jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dhulkeeda ayuuna ka howlgalayaa qodobada waxay kala yihiin xaq haysashada hubka hubka ayaa xaq u leh inuu haysto
waaki hubka aan loo galeen yaa warshadayn kara hubka cidda loo ogol yahay inay hub haysato ruqsadda hubka lagu haysanayo iyo shuruudaha lagu helayo ogolaanshaha iibka iyo cidda ogolaanaysa in hubka la iibiyo bixinta ruqsadda iyo habraacyada la xiriira shuruudaha isticmaalka ruqsadda codsiga ruqsadda dadka aan xaq u lahayn inay hub haystaan ka ganacsadaan ama qaadaan u gudbiyaan codsiga ruqsadda dadka aan xaq u lahayn inay codsadaan ruqsadda muddada ay jiraysa ruqsadda cusboonaysiinta ruqsadda iyo habka loo raacayo la noqoshada ruqsadda la wareegida hubka iyo shuruudaha ku xeeran kaydinta hubka lala wareegay iyo cidda kaydinaysa iyo meesha lagu kaydinayo dhisidda diiwaan dhexe oo dalka dhan uu leeyahay kaasoo lagu kaydinayo hubka waddanka yaalla oo aan ahayn kan gacanta dowladda ku jira diiwaanhayaha hubka waajibaadkiisa hadduu yahay heer federaal iyo hadduu yahay heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka mamnuucidda soo dejinta iyo ka ganacsi hubka daabulidiisa gudbintiisa dalaalidiisa yaan la ogolayn yaase la ogol yahay ruqsadda soo dejinta iyo qaabka lagu helo ruqsadda ama ogolaanshaha gudbinta hubka waajibaadka shirkadaha haysta ruqsadda waajibaadka ka ganacsiga hubka cusboonaysiinta ruqsadda hubka ka ganacsigiisa ama soo dejintiisa ogeysiinta la ogeysiinayo diiwaanhayaha haddii isbeddel uu ku yimaado deegaanka shirkadda ama qofka uu degan yahay iyo wixii kaloo macluumaad ah oo uu bixiyey markii uu ruqsadda qaadanay haddii isbeddel uu ku yimaado inay mamnuuc tahay hubka in la dalaalo oo cid aan ruqsad haysanin inaysan ka shaqayn karin ama aysan faraha la geli karin howlaha la xiriira hubka haddii la rabo hub in dad lagu tababaro cidda bixinaysa ruqsadda iyo sida loo bixinayo mamnuucista in la haysto saanad xadiga saanadda la haysan karo guud ahaan xeerkan maadaama uu yahay ka hadlayo hubka xeerar ka horeyna ay jireen sida xeerka aan soo sheegnay oo nidaamka guud oo 26 agoost 1963 qodobada aan la socon karin waxaa burinaya xeerkan ama sharcigan ayaa burinaya qodobada u dambeeyo kaloo la xiriirana waxay ka hadlayaan xeerka xilliga dhaqangalka noqonayo waa mahadsan tihiin waxaan xubnaha golaha shacabka sharafta leh ka codsanayaa in wixii ku saabsan wax ku daris wax ka dhimis ama talooyin ah ay ku biiriyaan annagana waxaan diyaar u nahay inaan qaybteenna aan ka qaadano soo jeedintaas aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu calaykum asalaam wasiir waa mahadsan tahay waxaan xildhibaanada u codsanayaa maadaama uusan soo kackici karin walaalkay doodishee meesha inuu su-aalaha kaga jawaabo